السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السؤال عشان من أكسن، alright waxaan rajaynayaa in aad la soo fahmay sameynta jerkinka oo empty fillerska, in aad la soo fahmay rajaynaa. Now waxaan ku xiji doonaa jgrindka emailka, emailka inuu saxan yahay in kale. Marka wax walba waxaan ka dhigin doonaa function. The reason why aan ugu dhigaa waxaa waa hooshan inay noo fududaato. Waxaan sameynaynaa check function la dhahayo, check email, something like that. Check email waxaa rabtaa waxaa baxsan kartaa qof wax la jeegareynaayo, marka waa emailka inputka la jeegareynaayo, waa emailka. Emailka waxa sabas xusuusnaaw function iska daa nuucaan ka dhigto functionka adoon qeexin ma wici kartid. Okay, hadii nuucaan aa ka dhigto hoos aa geyso ma ku shaqeyn doono, arrinkaas waxa lagu xisaabtamo insha allah. Now marka function waxaa laga rabaa la dhahayo check email inaan sameyno. Now marka meeshaan imow waxaan dhihi doontaa consistency aan asiyana ka dhigaynaa, maadaama wax laga bedela aan u baahnayn. Here we go. Oops. Check email. Okay. Hal input uu qaadanaa email le iska dheh isagana. Kadibna waxaa jira marka emailka marka la jeegareynaa waxa la regular expressions la isticmaalaa. For now I think regular expression is how I again string i waxa lagu jeegareya waxa leenahay email violation am email regular expression javascript ora u qoray w3 school is ma kaleysa, sidoo kale stack overflow ma kale. For now meeshaan imo hal mar wax yar regular expression kaas la fiirineyna. Regular expression ka am email violation marka la joogo waxaa la sameynayaa waxaa la isu keenayaa dhammaan xarfaha. So ana regular expression markaa qoreyso waxaa ka bilaabaysaa calaamadana ka bilaabaysaa calaamada markaa ka bilaabo waxaa waaye marka a to z waxaa laga wadaa aan soo dhabeeyo lalabit a to z waxaa laga wadaa a small ilaa z small ah kow jeegareynta lagu daro, a capital ilaa z capital jeegareynta lagu daro, 0 ilaa 9 number kasta naqan kara macnaha. Calaamadahan dhan way naqan karaan, kumaano dhan way naqan karaan ilaa iyo nambaradan intan maxaa waaye waa email koowaad waa macnaha. Tusaalahan waxaa dhahday info marka la dhaho dotkan waxaa waaye adkan wixii kasoo dambeeya waaye, marka adkan calaamadaasay naqan kartaa. Kadibna dot waa kana sigana, kadibna waxaa leenaa dot hebel info@hebel.com marka la dhahay. Marka emailku waxaan inuusan ka badinaa la rabaa inuu sidaa ahaado, inuu dot ku dhijirto, inuu laba dot ku jiraato, dotkan mujeedo dotkan iyo dotkan waxaa waaye inay ku jiraadaan waaye, kuwaana inay ahaadaan waaye number ila xarfo iyo wax walbu naqan karaa z. Kana dotcomkan waa inuu asagan intaas ahaadaa macnaha, calaamadaas wax ka badan ma naqan karo. Kiyaa marka lagu xiraa, kadibna dot testyaa isticmaalaa methodkan. Dot testyaa waxaa waaye qofka aad testi gareyneysa ama inputka aad testi gareyneysa sheegaysa. Now marka anay sidiisa usoo koobiyeysana naybi valuation yara ka bedeli doonaa, lakin for now sidaan usoo qaadanaa. Okay, where it's dead. Waxaa sameysanaa marka variable constant yaa ku shubanaa isagana reg expression camal aa kasoo gaabi reg equal control v. That means kanuu ka bilaabanaa kanuu ku xirmaa, wax kale dhexda waxa waaye wax qofka laga rabaa. Oops. Okay, semicolon dheh waxaa leenaa marka wax weyn ma sameynayn. Waxaa leenaa if hadii reg regular expression dot test uu success yahay waaye macnaha. Okay, test waaye meeshaan test yaa method oo lagu jeegareynaa waa macnaha oo built in ah. Emailka lagu soo baasay emailkan waaya, emailkan lagu soo baasay dot value. That means waxa waaye haddii emailkan lagu soo baasay uu email sax yahay, waxaan wacanaynaa show success aa wacanaynaa, waxaan u baasaynaa emailkana loo soo baas. Wabillahi taufiq,
intaas waa bis methodka lagu sheegay emailka jeegreenaya how beauty ay tahay fiiri inaad function hal mar samaysato oo isticmaasho anay hal mar sameynay okay meel walba ugu wacanaynaa show success show error saa ujeedid iska kiiwa marka haddii kale ls haddii ay error uu jiro waxaan leenahay show errora wacanaysaa ops show errora wacanaysaa inputka loo baasoo yaaba waa emailka lagu soo baasay messagekana maxaa waaye invalid email okay messagekana saa ujeedid waa customize gareysanay hadday waxaa dhihinay invalidable hadda waxaa dhownaa invalid email haddayn required aa dhihin now marka jegrey intaasoo ku egyahay ka weriga gray now save dheh submit dheh input required hadda ku dhigan soo ma kan saa ujeedid muxuu noqday invalid email the reason why hadda magaano mc def ninkan waa laga foqay ninkan asigan ilaa uu wax hor waa soo geliyay macnaha ma laga foqi doono sababto email saxa maaha email saxa macnaha ma ka wada gmail sax e maaha macnaha waxaa ka wadaa formatka ma saxna macnaha hadda formatka aduu saxo info at jtech.so haddaa dhaho oo submit aa dhaho here we go you can see very very nice way now waxaan rajeynayaa marka in haddii halmar aa ku celiyo regular expressionska waxaa waaye xarfahan iyo waxaan inuu formatka inuu raaca laga rabaa qofka qof korka xifdi karta ma lahan inta badan sidaadaa sameeyaa la sameeyaa testigana marka methodkan waa hoosha wax qabanayo waxaa leenahay regular expressionkan oo meesha nagu jiro dot test tijaabi email dot valuegan wixii email ku jiro oo ku qoran noo tijaabi haddii uu sax yahay oo testiga ku guuleysto success soo bandhig haddii uusan ku guuleysanin maxaa lasoo bandhigaa errorka lasoo bandhigaa now marka waxaan dhan meeshaa nagu qorin check mt a wacanay check email a wacanay check password iska wacanayna anay dhan waxayna function functiona ka dhiganaynaa okay waxaan rajeynaya in aada loo fahmay next waxaan sii galaynaa passwordka ama lengthiga insha allah bye for now